safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliland gaar ahaan magaalada madaxda Hargeysa Xuseen Cumar wuxuu ogeysiis u diray guud ahaan shacabka reer Jabuuti ee qaata lacagta latareedka ee ka fadhiistay howlgabka shaqo inay yimaadaan xarunta guud ee safaaradda Soomaaliland ay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo representant diplomatiga u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti waddanka Soomaaliland magaalada madaxdiisa Hargeysa. Waxaan xaggani aan uga dirayaa baaq amba ogeysiis aan gaarsiinayaa aan u sheegayaa muwaadiniinta reer Jabuuti in retreatiga inay yimaadeen bisha 23-keeda ilaa 27-keeda xafiiska aan ku leenahay Hargeysa inay yimaadeen. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa masallaha Sheekh Miskiidka Sheekh Mustafa Guuleed agtiisa. Haddaba waxaan jecel lahay walaalayaal inaad timaadiin ood isdiiwaan gelisiin si niniga mara fiidininiga mari jiray ee retreatiga oo dhan laga mari jiray sannadkii. Safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu sidoo kale hambalyo ciida u diray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliland. Waxaan kale oon xaggan uga dirayaa hambalyadii Rabadaanka iyo ciidda mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee Khatre Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba iyo reer Jabuuti oo dhan adduunka xagga uu ka joogo meeshay doonaan baha joogaane. Waxaan kale horta Rabadaan Kariim Allah inaga aqbalo. Sida oo kale waxaan kaloon xaggan uga dirayaa in Rabadaan Kariim aan ka lahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa iyo xukuumadda Soomaaliland iyo shicibweynaha reer Soomaaliland oo dhan meeshay doonaan baha joogaan. Rabadaan Kariim, ciid mubaarak baan iyakana leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Shaafi, warlaaliska caalamiga badda AS24 TV, xarunta guud ee safaaradda dalka Jabuuti ee Soomaaliland.